waa tahay dawadiyaal ku soo dhawaada xubinteenii ciyaaraha oo aanu ku falanqeyno hadba wixii cusub. Waxaa maanta miiska igula sugan Naasir Kulumbiya oo kamid ah wariyayaasha ZBA TV oonu ka wareysan doono bal wixii cusba. Naasir, ku soo dhawow miiska falanqeynta, maxaa cusba xale? xale talooy horta waa mahadsan tahay saamiyay xale talo waxa cusba waxaa la bixinayay kubaddii dahabka ahayd si dadka ay la yidhaahdo oo la siiyo kolba sanadka ciyaartooyga ugu fiican adduunka oo loo yaqaano bolondiyeerka iyo waxaa lagu bixiyaa waddanka Faransiiska. Waxaana lasoo bilaabay 1956 imikoo 22-kii la maraya 22-kii waxay noqonaysaa in 66 jeer xafladaa la qabtay. Inkastoo jirto marar ay baaqatay oo sanadkii imika dhexe oo COVID-19-ka awgii u baaqatay oo aan la bixinin. Markan soo raacno waxay noqonaysaa inay ciyaartoy badan ay qaateen. Kii ugu dambeeyay haddaan soo qaadno waa Karim Benzema oo xalay tolay isaga la siiyey. Inkasta oo dadka ciyaaraha ka falanqeeyay ama qifalooda ku xiranay ay sheegayaan waxay talo wax culaysa ciyaartoygii kula tirtamayay aanu kala kulmayno sababtoo ah intii u dambeysayba waxa ku jiray ciyaartoygii markasta loo saadaalinayay inuu noqonayo qofka ku guuleysta. Waana qofkii labaad ee carab ah ee qaata biladda la siiyo waxa isagu horeeyay Sanadin Sidan oo ay Faransiis ka soo wadajeedeen, laakiin labadooduba dhalashahaan ay Aljeeriyaan yihiin. Weliba xulka Faransiiska labadabooda ciyaareen, labadaba laba koob adduunba ku wada guuleysteen. Xalayna waxa isaga laftigiisa waxa gacanta ka geliyo guddoonsiiyey ninkii isku carabkana ahaayeen ee reer Aljeeriya, Faransiiskana wada ciyaareen oo Sanadin Sidan. Marka xalay talo waxaa ku cusbaa in sidoo kale nin waa qofkii labaad ee Afrikaana ee soo fadhiista biladan ka qayb noqdo. Waa Sayid Umane oo kaalinta labaad galay, George Weah oo qaatay oo Ivory Coast u dhashay baa jiray oo mar qaatay biladda, laakiin qof kaloo Afrikaana oo kaalintan soo gala ama ha ku guuleysta ama kaalmahan labaad oo kale soo galay oo qofkii labaad buu noqonayaa Sayid Umane oo iminka jooga Bayer. Waxaana sababta loo soo qaatay kaalinta labaad soo galay marka la codeynayay ugu muhiimsana inuu waddankiisii keenay koobka adduunka, koobkii Afrika qaaday, naadigii Liverpool ee hore uu ka tegay uu ka caawiyay inay champion-ka gasho oo ay champion-ka qaado, sidoo kale liigii ay kula guuleysto. Intii uu naadiga joogay inuu koobab fiican ka caawiyay inay iyo kaalmo fiican gasho. Iminka laftigeeda oo Bayer uu joogo, meel fiican buu joogaa oo champion-ka xataa waa naadiyada ugu horreeya ee hadda wareegga 16-ka u gudbay ku jiraan. Waa tahay Naasir, sidee loo kala helay? waxaa loo kala helay kooxaha la qiimeynayay, ciyaartooyga la qiimeynayay. Iminka ciyaartooygii ugu wanaagsanaa waxaa la siiyey sidaan horeba u sheegay Karim Benzema oo u dhashay Faransiis laakiin asal ahaan nin carab ah oo Aljeeriyaana. Kaalinta labaad waxaa galay Sayid Umane oo u dhashay Senegal oo Bayer jooga oo laakiin Liverpool ka tegay iyadoo sababo badan la yidhaahdo macal samafalkii waddankiisa u sameeyey oo meelo cisbitaalla badan ku dhisay ay qayb ka tahay in la siiyo ciyaartana bahalkii. Biladana waxaa u codeeya kabtanada, saxafiinta, macalimiinta kooxaha. Markaa nambarkii ugu badnaa waxaa qaatay oo loo codeeyay ninka la yidhaahdo Karim Benzema oo kaalinta labaad waxaa galay Sayid Umane. Sidaasaa loo sii kala helay. Sidoo kale goolwadihii ugu wanaagsanaa baa la bixiyey oo xalay toole oo la siiyey Real Madrid ninka ugu jira oo Courtois waa la yidhaahdo. Sidoo kale kooxdii ugu wanaagsanayd baa la bixiyey oo si wax loo kala ahaa oo loo eegayay inta badan inay qaadato Real Madrid oo champion-kii meel fiican soo taagto qaaday, laakiin dee aan helinin oo kooxdii wanaagsan Man City oo aan imanin ayaa heshay oo qaadatay oo loo qiimeeyay kooxdii wanaagsanayd inay tahay. Sidoo kale xagga dumarkoo kale dee marka la eego iyaga laftigooda kama maqnayno. Waa tahay xagga dumarka iyaga maxaad noo haysaa? Iyaga dumarka gabadh baa jirta ugu fiicnayd oo la siiyey Alagas la yidhaahdo oo Spain u dhalatay, iyaduna sanadkan joogtay oo qaadatay. Marka dee dumarka laftigoodi sportskii kama maqnayno bolondiyeerka sanadkan gabadha Alagas Patel ayaa qaadatay. Marka iyaduna dee iyada sanadkan dumarka hogaaminaysa. Sidoo kale dee haddii aynu xagga dumarka iyagu waa ciyaarahooda inta badan ma dadku isha badan inta si fiican ugama hayaan oo laakiin
inta ugu muhiimsan waxa weeyaan ciyaaraha lagu jecel yahay iyada xagan World Cup kiiba isagana kabaabiga lagu soo hayo la qabanayo ee ciyaartay badan oo la eegayay inay World Cup ka qayb galaan oo la eegayay bal waxdaraha ka dhigan ayaa dhaawac dhamaantood ku sheegaya wararka ugu badan ee soo dhacaya waxa weeyaan in ciyaartay sanadkan isla haa talo halku geyn doona wadankiisa ama xulkiisa geyn doona ayaa saacad walba leeyahay xeel baa dhaawac oo aan ciyaar haynin waa ninka ugu nasiibka xun loo kale oo imika aan yuro iyo World Cup hore iyo World Cup kantoona aan ka qayb galayn race la yidhaahdo oo Borussia Dortmund jooga kii xataa wadankiisu waa Jarmal buu dhashay kii ja wadankiisu qaaday xataa nasiibku muu siin inuu ka qayb galo marka imika ninkii ugu dambeeyey ee aan arkayay in la qorayo in waanu ka qayb gali doonin waa Brazil ninka sagaalka loogu talagalin uu ka ciyaaro Richardson la yidhaahdo waqtigu uu saamix waa inuu ka ciyaara ka qayb galo marka kulay wararka ciyaaru way soo badanayaan oo World Cup-ka kabaab inuu soo hayo la gelaya waa tahay daawada yar intaasii waxaanu ugu eeg xubinteenii falanqaynta oo inuu ku falanqaynaynay biladihii xalay ee kubadda dahabka la isku doonsiinayay waxay igula sugnaa istuudiyaha Nasir Columbia oo kamid ah wariyeyaasha CBA sidoo kale waxay dii soo jeedinaysay aniga Sami Xasan Areeg waxaa kamarada inoo hayay Ayala Ismaaciil ee tan iyo kulanti dambe dhamaatay dhamaatayna waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها